الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد قدهان بدل كيتوبيا يديغان كصومالي ذا وحامان تسيوين لوغة ديريميا ودبالدقة مالنتا فرحادة مسلمين تاعيد الفدرقة وحانا قرون كوين اي مغالدة تشكتيقة عاسمة دولة ديغان كصومالي ذا سوكو صوبحي بقلال كون او مسلمين احكو هل كاسي او ايكو اوغيان سلاة عيد الفدرقة وحانا قوبت لغو توكن ايكا هاللي مدحوينها دولة ديغان كصومالي ذا اسوكو هم بلييي قود هم با مسلمين تاكو كلانو لدوني دا دعالي دا ايسو دو كلي مسلمين تا صوماليات غار هم كو ديغان كصومالي ذا مدحوينها دولة ديغان كصومالي ذا ايسو دو كلي او دعي مسلمين تا هير فلسطين كواسي او فلال قلدرها ايكو لك عيسو يهودو isla markaasina ay duqeynayeen muddooyinkii ugu dambeeyayba culaadooduna ay ahayd mid soo jiitamaysay fagaarahan maanta aan isugu nimid ma aha tii aynu siyaasad kaga hadlayn farxadda maanta aynu ku joogno islaamka inaynu xoojino ashcaarteeda muujino way tahay ujeeddadu wixii siyaasad iyo hadal ku saabsan telefishinka iyo habeenii maana waa lala fadhiyaa waxaanu ku baaqaynaa midnaba shacab iyo midnaba deegaankeenna midnabadaasi ma aha midnaba siyaasiyiin lama laha tukashada salaada ciid ul fidriga kadib waxaanu makarafoonka la dhaxmaray qaar ka mid ah muslimiinta Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay tukashada salaada ciid ul fidriga iyaga oo salaan iyo tahaniyad u diraya guud ahaan muslimiinta iyo gaar ahaan muslimiinta Soomaaliyeed ugaanano kala qaadin gaar ahaan dadka Soomaalida gaar ahaan deegaankeena Soomaalida dadka ku dhaqan inuu nasiyo midnimo iyo muwaafaqo ee wax kale oo raba fursad inaan uga faa'iideysto ciidul fitriga oo halka raba inaan ka salaamo xeen haaskiga qaaliga jawaar asan faarax iyo ciyaalkiiga sidoo kale waalidadeeda sidoo kale walaalahayga la dhashay iyo dhamaan qaraabada inta muuqayga iyo magacayga taqaana waxaan salaamayaa dhamaan ummada muslimiinta meel kasta oo caalamka ka joogan gaar ahaan deegaanka waxaan si gaar ah u salaamayaa hooyaday Cuud Sheekh Axmed Kaafi Sayid Axmed waxaan leeyahay ciid mubaarak asalaamu calaykum waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta inta islaamka ah meel walba joogaanba waxaan u duceynaynaa inuu ilaahay uu dadka muslimiinta uu gargaaro meel walba joogaanba ina siiyo muwaafaqadii asxaabta iyo nabiga sallallahu alayhi wasallam waxaan bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore waxaan salaamayaa ummada muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan ciid mubaarak baan leeyahay waxaan salaamayaa gaar ahaan deegaanka Soomaaliyeed muslimiinta joogta waxa kaloon salaamayaa hooyaday iyo walaalaha iyo qaraabada dhammaan waxaan xambaareynayaa yuhuudda ku ciyaaraysa ku ma taqaanaa yuhuudda qudus qudus tukhaynaysa ayaan xambaareynayaa muslimiinta guuleystaan leeyahay waan ku soo dhowahay waxaan ka soo ciidii hore xagan waxay kaga duwan barashay baraaqo ilaahay nagu soo gaarsiiyay ciidani ciid kale ilaahayna ana gaarsiiyay xagan waxaan ka salaamayaa dadka islaamka oo dhan meel walba ay ku sugan yihiin baan ka salaamayaa gaar ahaan yaa halkan ka salaamaysaa hooyada iyo aabahay muslimiinta meel kasta ay dunida daafeed ka joogaan ciid mubaarak aan tu bil khayr muslimiin waxaan halkan hambalyo uga dirayaa hooyaday shukri ciid mubaarak baan lahay halkan waxaan ciid uga dirayaa ummada muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan halkan ka cambaareynayaa ummada muslimiinta falastiin lagu laayay waxaan lahay ilaahay ba xaq idila jira raxmatullahi barakaatu waxaan ka salaamayaa waalidiinteeda bishaara abdi muuse iyo maxamed muuse ibraahim magacaygu waa nasruddin maxamed muuse haga waxaan ka dhaleeceynayaa kuwa duqeynaya falastiiniinta ciidda sanadkan ayaa ka duwan labadii ciidood ee ka horreeyay kuwaasi oo aan gebi ahaanba lagu tukanin goobaha maanta sida wadajirka ah lagu tukaday caabuqa koonfur 19 aawadiiskaasi oo weli sii waraaqaya ayaan la cabdiraxmaan xaashi 5 TV jigjiga